السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم أصحابتا ملك السؤال جوكتان واتكم هسنتين داوشدين يسيد وناسن يعدو راسو قطان مقالة دانضا إن مانتا وحاربنا إن دول استاغنو أما بقان كحضلنو إن حالة ديه قدن بيجي لغسو الشيغيو غوال كامينيسوتا إن كاسي أو متغناي كدر شي كدب مركي قبر أسكريد أه أيدي شي ويلير أو مدو أه wiilka yarka ee madawga san la wada soconaybo mooto ayuu watay laakiin sida la sheegay si khaldan ayuu mataqanaay u waday taasi oo keentay in mataqanaay la xiro in xargiisi kadibna in intii lagu jiray in xiritaanka bingad inta uu xiri lahaa oo la yar xarbi in kadibna gabar askariyad ah oo sargaalad ah oo la yiraahdo in kinki boli ee mataqanaay een halkii la rabay in ma taqanaay een midka caag ah ee dadka lagu dhufto een ama ma taqanaay korontada wato yaa ma taqanaay waxay u adeegsatay xabad nool in ma taqanaay wiilki ee ku dhufato taasi oo sababtay inuu dhinto arintani saddex maalin ka horbay ma taqanaay ahayd ilaa haddana gobolka waxa hareeyay guud ahaan mudaharaadka hareeyay ayaa ma taqanaay ayaa waxa uu sameeyay gudoomiyaha gobolka een team een Wallis in ma taqanaay uu ku soo rogo bandow kaasi oo bilaabanayo in habeenki 10 ilaa 6 subaxnimo intaas ma taqanaay bandow soconayo ayuu ma taqanaay ku soo rogay in waxa magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo Sandibol ayaa ma taqanaay bandowasi yaa laga hirgeliyay in waxa kale lagu soo daadiyay magaalada ciidanka National Guardka ayaa ma taqanaay lagu soo daadiyay oo ma taqanaay dadka een ku amrayo in mataqan ay ku nagaadaan guriyahooda si aysan u sameynin mudaharaad balse arinta ay dadkii waa ay ka biididsan yihiin oo mudaharaadkii waa sii xoogaysanaya habeenkii xalay ahaa waxaa la xiray 8 qof oo ah dad lagu sheegay in ay ka soo horjeesteen bandowga laguna qabtay iyagoo mataqan ay banaanka socdo xaaladu ma sahlana gabadha askariyad ahayd horto markor way iska cadsishay muxuu ahaa jagadii ciidanimada ay haysay way dhigtay kadib waxaa loo taxaabay xabsi laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay mar waliba dadka cadaanka ah way ka duwan yihiin badmoodaa dadka kale isla markiiba lacag $100,000 oo dollar baa laga dhigay oo ah damiin taasi oo u suurto gashay in ay banaanka imaato gurigeedana joogto ilaa iyo inta ay arrintan iyada ah ay ka dhamaanayso waa inta badan waxyaabaha cadaalad darrada ee ma taqaanay ay tirsadaan dadka madowga ay ka mid tahay qofka madowga ah markii dib uu sameeyo oo ma taqaanay xabsiga la geeyo ilaa laga xukumayo halkaas uu ma taqaanay ku jiraya ilaa wixiisa ka dhamaanaya halkaas uu ku jiraya oo xabsi ka dhamaysanayo laakiin qofka cadaanka waa ka duwan yahay markii la xukumo maxaa ah in la xiro markiiba kuma nagaanayo se markii waa la soo deynaya taasi waxaa ka dhalatay marka in dadku mudaharaad fara badan ma taqaanay in ay sameeyaan gabadhani ayaa ma taqaanay waxa ay mudaneysaa sharci hadda lagu qaadayo haddii ma taqaanay uu hirgalo in xabsi 10 ah in ma taqaanay ay mutaysato laakiin sida la sheegayo dadka ama ka dhacdayba gobolka inta badan Minnesota ayaa ma taqaanay waxaa weeye dadka cadaanka ama dhibka inta leeg ay geystaan xabsigaasi ma ay qaataan xabsiga 10 ma mutaan waxay mutaan inta badan 4 ama 2 oo xabsi ah kadib waa la sii daayaa waa midda inta badan ay ka qeylinayaan dadka madow ah oo xataa Soomaalidu ay ku jiraan inkasta oo daraasad waa dhaw soo baxday lagu sheegay in Soomaalidu isir ahaan aysan ka mid ahayn dadka madow ah ay isir la leeyihiin dadka cadaanka taasi muran badan bay ma taqaanay dhalisay laakiin hadda taas iyada ma dul taagnin waxa hadda aan ka hadlayna maanta waxa weeye waa gabadhan askariyada ah ma taqaanay u geysatay dilka wiilka yar ee madowga markii loo fiiriyo cunuga ama wiilka dhibka uu geystay iyo dhibka ka dhashay waad garan kartaa inay aad u kala weyn yihiin Mareykankana wuxuu ma taqaanay ku jiraa si la sheego wadamada inta badan xuquuqda aadamaha la ilaaliyo laakiin xuquuqda aadamaha ee la ilaaliyo waa xuquuqda dadka cadaanka ah ee madowga ma kuma jiraan waad garan kartaa dhacdadan waxaa ka horreysay oo weli miiska saareed oo maxkamadda joogtay dhacdadii loo geystay ninkii mataqaanay George Floyd oo qof kasta mataqaanay garanayo
oo ma taqaan uu lahaa ay kaanta breath ma neefsan karo oo qorta lagaga taagnaa. Ayarinta ayaheed way socotay, meel fiican buu wax marayay oo askari asaga ahaa in ma taqaan xukunkiis uu dhaco yaa ma taqaan la sugay xukun adag weli. Laakiin tii oo socoto yaa waxaa kasoo baxay isla markiiba haddana tan kuwa kalena inay dhacaan way dhici kartaa. Marka dadka hadda magaalada Bandow waa saaran, qalalaasaa socdo, muxuu ahaa mudaharaadka mataqaana wuu sii xoogeysanaya, baabuur baa mataqaana la gubay, muxuu ahaa dad badan baa mataqaana dhaawacmay. Xaaladdu way adag tahay, meel adag bay maraysaa. Marka waxaan u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaya inta badan dadka Soomaali waa meelaha ay u badan yihiin labadaas magaalo, marka waa in ay ka fogaadaan dhibaatooyinka meelaha ka dhacayaan, maxaa yeelay saameyn bay kugu yeelan kartaa dhibaatada iyada eh, loomana baahno in ay saameyn kugu yeelato. Kolley waxyaabaha kale ee idan kasoo cusboonaado waan arki doonaa. Hadda maxkamadiisa waxay socotaa George Floyd oo meel fiican ay marayso, wiilkanna idan hadda gabadha mataqaana waa lasoo daayay, 100 kun oo dollar baa lagu soo daayay, hadda banaankay joogtaa. Laakiin waxay dalbanayaan mudaharaadayaasha in gabadhani xabsiga lagu celiyo kadibna lagu qaado mataqaanaya sharciga mataqaana u qalmo oo ay leedahay, sida iyadana ay mataqaana ku mudato xabsigii ay mataqaanaya maxkamad ay ku xukumi lahayd. Laakiin in banaanka ay joogto iyadoo dil geysatay, taasi way midda ee Soomaalida iyo dadka madowga ee halkaasi ku nool ay ka beediidsan yihiin, wax dhici karana maaha. Maadaama la yiri dalku waa dimuqraadi, hadda xisbi hogaamiyeen u yahay dimuqraadi, waxaa loo baahan yahay dadka iyaga ah in ay helaan xaqi ay lahaayeen. Haddii heli waayaan mudaharaadyadan way sii soconayaan, Maraykanna ma noqonayo dal dimuqraadi ah, waa xaqiiqada. Dawadayaal, intaasi baan kusoo kubinaa barnaamijkan isaga ah ee ku eegeynay rabshadaha kasoo cusboonaaday 3 habeen ee u dambeysay gobolka Minnesota iyo Bandowga la saaray labada magaalo ee mataanaha ah, waa Minneapolis iyo Sandy Bond. Intaan barnaamijkan mid laba kulmeyno, nabadiino.